mid kamida wasiirada Soomaaliya ayaa aflagaadadii ugu weynayd kula kacay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoo markii ay ku fashilmeen diblomaasiyiinta Soomaaliya siyaasadii arrimaha dibadda ay waqtiga kan afka kaga soo hadhay iyo in ay shacabka ku khasbaan barnaamijyo ay sheegeen inay ku difaacayaan badda Soomaaliya waxa ay la galeeyeen heshiisyo difaaci Itoobiya sida oo kale nabadgelyadooda ayay ilaalisaa hase yeeshee shacabka Soomaaliland waxa ay ugu sheegayaan inay tahay cadawga ay Soomaalidu leedahay hase yeeshee labadan ficil ayaa isqaban waayay waxana ay u muuqataa mid lagu aflagaadeynayo aqliga iyo garashada shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba waa kuma wasiirka aflagaadeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi maxayse u jeedadiisu tahay warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa adduunka ayaa la yaaban jahwareerka iyo jahajahaynta diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya oo waqtigan xaadirka ah fashil iyo wajigabax siyaasadeed kala kulmay dacwadihii ay caalamka u kala dirayeen kuwaasi oo rajabeel waqtigan xaadirka ah ka taagan dowladda magaalada Muqdisho ka dhisan ee aqalka hoostiisa lagu doortay oo aan markan waxba awoodin ayaa waxa ay ku soo ururtay ficilaadka ay sameynaysa إن أي أفلقة دي سبدا حوينها سومالي لان إيا دولد نمادا حانا قادية كاتشرتاه وخلقان إيا إنا إسو صباحيوه أغو باقان شعب كا كواسي أو عن وحبا كبديل كارين هشيس كأي وضاقرين دولد إيتوبيا إيا سومالي لان وسيرك أريماها قدها إيا سوماليا مسترفيقي أو قعانتي ساكو صحيحي هشيس كأي سومالي لان كاقعد كاتاي سوماليا ayaa aflagaadeeyay madaxweynaha Soomaaliland waxana uu sheegay markii uu heshiiska galay in aanu caadi ahayn golaha wasiirada Soomaaliland aanay ahayn kuwa awood leh oo wax ansixin kara ama se wax ogolaan kara su'aalaha adduunka iyo xeeldheerayaasha siyaasadu ay isweydiinayaan ayaa ah sidee ayay banaanbaxyo laga qabto magaalada Muqdisho u joojin karaan heshiiska Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen shacabka reer Soomaaliland oo caqligooda iyo madaxdooda la aflagaadeynayo sidee ayaa loogu muujin karaa in naxariis iyo loo hayo wanaag mustarfiqi oo uu ka muuqdo jahwareer siyaasadeed iyo jahajahayn diblomaasiyadeed oo waqtigan xaadirka ah meel aanay filayn kula kulantay ayaa waxa uu isu soo bax isugu yeeray shacabka magaalada Muqdisho kuwaasi oo uga khudbadeeyay goob fagaare ah isaga oo aflagaadadaasi kadibna madaxweyne Biixi si baryootan ah uga codsaday inuu ka noqdo heshiiska dowladda Itoobiya ay wada galeen hase yeeshee tani oo ah baabacatima ka soo bixeen shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku faraxsan yihiin heshiiska aqoonsi iyo iskaashi ay waddankaasi la galeen ayaa dowladda Soomaaliya ee aqalka hoostiisa lagu doortay waxa ay doonaysaa inay ku joojiso barnaamijyo shacabku ay ku sameeyaan magaalada Muqdisho kuwaasi oo xataa sababta ay u barnaamijayaan aanay garanaynin dadkaasi isugu imanaya fagaareyaasha qodobka ugu muhiimsan ee shacabkan lagu soo boorogaraamiyay ay adeegsanayaan ayaa ah badayadu iib maaha taasi oo aan ka dhicin bad la iibiyay deegaamada Soomaalida shacabkan ayaana waxa ay ka mudaaharaadayaan ilaa iyo hadda aan si cad loo fahansanayn dowladnimada iyo sheegashada madax banaanida dhulahaaneed ee ay Soomaaliya ku doodayso ayaana noqotay mid barkuma taala maadaama oo aanay waxba ka bedeli karin ficilaadka ka socda deegaamada Soomaaliland aanuna iman karin mas-uul ka socda waddanka Soomaaliya iyo dowladda Muqdisho ka dhisan dowladda Itoobiya ayaana ilaalisa nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasiyiinta fila Soomaaliya kuwaasi oo ay ciidamadeedu ku sugan yihiin isla waddanka Soomaaliya meelaha ciidamada Itoobiya joogaana waxaa ka mid ah Baraawe oo Muqdisho aan ka fogeyn tanina waxa ay muujinaysaa in la aflagaadeynayo caqliga iyo garashada shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland marka cadow loogu sheego dowladda ay iyagu heshiiska difaac la galeen sida oo kalena nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda ilaalinaysa ee ciidanku halkaasi ka joogo madaxda Soomaaliya ayaana dhaqdhaqaaqyadooda diblomaasiyadeed waxa ay ku soo biyoshubteen af xum colaadna way kaa kaxaysaa nabadna waxba kaagama qabato taasi oo ay kala kulmeen fashil ballaaran dhaqdhaqaaqyadii ay isku hortaagayeen heshiiska taariikhiga ah ee ay Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland wada galeen.